edi eda maatsinyi mayba qad ka soo toosay aan ku jiray una haqoobanay oo ma aragtay waanan ogolaaday ustaad maxamed ibraahim bilal oo isin safaylan wada ka saasan ustaad magaalada muqdisho yar roogdo saanan malayo mayba la soconay magaalada baydhabo oo isin in badan isin lahaayteen doorashaynis diyaariyaan abdaasiis laba tangan hirsan lama bilowdan hirsan sagaal bilowdan hirsan hal sano waqti uu roog yahay xisaabo bilowteen last minute hadda dadka mas'uuliyiinta hayeen bay dhow roogeen oo maaragtay in sheegada gudoomiy ku xigeenkii hore amniga gobolka bay ee ilka as in koray oo hakiiga qaasim moowo hakiiga xasan balaaka hakiiga indhay hakiiga ilaa farqofa lihiri dad badan la hanjabi dad badan la tibdhawe dad badan oo la kasaaso facebook hala intii wal ha gorgoreen la hanjabi idoo jol la seedey mayba waay walaay ha gorreen isku tirtireen walaan bay dhabo ku dareere hindho ku fiirsada haytan ilaa hadda hata mu ku hadalne san arag haytan kara haysada haytana ka faraxsantina mise maana wali si ku horjeedan oo la kala kahaw dad siyaasiyiin oo fikir siyaasadeed qaba bal dad mas-uuliyiin ah xildhibaanada hadda la yiri may waa xildhibaanadii rabta gareen se sheegada in madaxweyne ku weeleen oo uu doorday marka runtii arrintaas eedeed aan goor jeedna madaxda gudoomiye ku xigeenka amniga gobolka Bay xildhibaan Shariif Moogaw Xasan Indey Xasan Balaag xildhibaanada sharafta badan iyo mas-uuliyiinta la yiri eedaa la dareen waana ku warhayna may waa amaykin sheegay walaan dareera oo meel lafta gareen hilimi ka jara may la hilimada kuba waqtigii doorashii la rabo doorashin diyaar garow bay dabay koonfur galbeed xoog ma ka haysto koro walaawna markaas ma aragtay la dadahayahayo ma aragtay la dadka may waa dadka la bad kala wadatise meel ku yaab awashar oo geera dadkii lama si afar sano ka hor mucaaradka hayay yaraayney ee koox kooban hayney anii adii dadka la madax yani aragtay soo gaamiyani laakiin geeka koonfur galbeed oo la cadaysa goor jeedo markaa cadaysa koonfur galbeed dad isku reebo kala beentiiso waana marka walaa dadayowka iyo kaadiyowka siyaasada haytimaa ofsi meel kastay waa tahay marka dadka la hadlay siyaasi dadka hadda hadlayeen insha Allah wa shamsidiis bilaa walaas waan walka qaaday bay dhawaan xog ma ka haysto koonfur galbeed xog ma ka haysto walaa oo soo biyaawna may waha fashil shiya muujiyaasi macnaha lan oo wal hiiraayo wal dilaayo wal libaati oo aad aragta yani sidii shabaab haa oo shabaab ma aragnay dadka dhamaayaa dadka dilaaya macnaha laakiin logiki aqligi iyo siyaasadii ku dhamaatay markii lanka inay fashil may ku ogaadaas inay wal wal boos aragay dadka ma hor jeeda hiree dadka marka hiree iyo xog halka ay sidoo kale waashara waa tahay diktore soona la dareen abdaasiis fashil miyatari wal ushaay mala hilimi ki jaratari hadalka kii ka u noor rahana abdaasiis ta hilimi ki jara mise dadka ha maroogan hilimi ki jaraan ilaan kursi dhay ka fadhi maamulki gudoomiye baarlamaan male lan ku dow ha hay male xildhibaanada naftir jo hoob iyo iswaalan waqti dheer basayn ku taladay gudoomiye ba malihiidina intay ku hadalaysan aan leere haleenki kale oo siyaasi ahay way hirahay muddo ha korto leere haane kale xildhibaano federaal ah ee la hayeen deegaan kiisho si oo ma aragtay doorasho meel ku dhahay tusaale ahaan birdaal ku dhahayta man baha kortan deegaankii ngalleri abdaasiis elborg birdaal haysada meeraayan abdaasiis elborg amar haysada meeraayan maanaha mayba waaye wee saada goori weel yeeba qoonso qaadaasan la sheegay uu abdaasiis kursi jeeg fadhi baashalahay wal ku qasan malla marka dadkii hilimada hay oo abdaasiis oo mabato abdaasiis bahle dadka ma rooga managadaana abdaasiis haladis okay to barambar ay tool bon ko laysanay maya anay ka toosiyay horta xaaladis okay ma waan hilimi ka jara fiiri la gacad aad la raaw ma sheegaday dadkan sheegay duukan sheegay Soomaalida sheegay doorada kan sheegay ire la dooraday baarlamaan dooraday doorasho ka kooy lan inqilaab iyo xoog ka kooy ma jabhada ka jabhada inta wadanka xoog ka qabsatina ma ah lan may waa doorasho ka kooy number 1 doorashadaasina ma andeeda la ta afar sano hal mar la qabaday 19 December yaa waxa ku qabtay lan ka soo maandhay JD
madaxweyne ma ahaadaw si maaragtay sharciyi uu sasheeyay laa idinka kooyna maaragtay madaxweyne ma ka ahaadaw adduunka iyana ma lama caamilayaan dowlad soomaaliya ma lama caamilaasa dadkii shacabka hayana la walba maaragtay qabiil shaki dayaashee madaxweyne suuqsaday waana war shaqtaday tan kale maykin jeeyay idinka sabab maaragtay hadda xir cabdicaid hadda arlaani baa degnay si adeerse iyo awoosho hadda qorada hadda waddanka maa degnay may mar hore dadkii oo qabsada waayeen macnaha xoogga hadda intay ku sheeli cabdicaid ana may ku mid ahay dadkii isu ku mid ahay markii baydhabada ku qursanay dadkii maslaxadda ku sheeray oo ku akhyaareeyeen oo maaragtay alla ilaahay maxariisa xaabsada iyo odayaalkii kale siyaasiyiinta ay ku toogay culimadii iyo akhyaartii siyaasiyiintii dibadda ku kooytay nimankun walaa dadkun walaalo u ahaa waddanka halka dhago yaana yar yahay marka oba maaratay wadda u saada markaas lahaay may markaas dadkan qorsada waaye nin oo walaa u sharci iyo nidaama laiskala jara qabiil qabiil ku xoog badan iyo lanlan ku xoog badan maleniyo marka dowladnimada hal ilaaliyo sharciya hal ilaaliyo maandiri kala ilaaliyo oba maandiri la ilaaliyo waaya haddii haddana markale la kaxeen bayna ubanaanshaya haddana sareeyaan laiska naga doono qastay xaqiiqada kinsheeyaana marka si hidima ka jara hidimada may waa ahaa waddanka may la baahayaa ini mataqaanaa ini maaratay walaalnimo laka rooba dowladnimo laka rooba xoog lanhaay sida koro male sudhaaf awooshishan aan koro barkaha ku boora damahay sida koro may waa ahaa gobolka may lan baahayaa dowladnimada nidaamkii una ka helayni oo laka dhisay south west laka dhisay may waa ahaa barsanaba inay qofkii la doorada inay rooga ka baxday la doorasho gala oo markaa doorasho maahayna uroogala si usika kooya xataa doorasho mahayna dowladnimo jeelaan iyo waddanka hala ilaaliyoy ayaa laka ogolaaday laakiin hidimo wili maaragtay se waqti kale xooga sii kahay side waa maaragtay una dadkiya tusaani dadkiin wada aragay adduunkii aragay soomaalidii aragtay international communityga aragay dowladda soomaalida aragtay shacabkii soomaalida kale arageen yani ini un maaragtay obsin iyo sul kuqabsama inay mahaynen wal udhexeeriyaana laakiin marka hadde hadda walnin garaaday ogtaawad hidimo ka baheray dowlada marini derbiga u marka hadda walnin garaaday hadda udanba walaajeediya hadda iyo gardarada inuu isa suubiyay waa la qaadan doono walaalaale walaalko gurmaasku halaabu si qaaday arrinkii xaqiijiyay taas marka uu gelimin ka jara taasa hilmaan ka jara waana riyooda ahayn runtakii sheegay gobolka may waa ahaa lalanku xoog badan ma jarto may waa nidaam iyo dowladnimay wala iska darsaday ayaala siyaan lan baahay inan la ilaaliyo oguusan la ilaaliya eero xoogaasin gaasi eeroona haddii wanan isa nooga aragaana xamara hofta makoga horta xamar inin xoogna oo baydhabo kooya kono adi aragaas baydhabo inta kooyna weli ka gaar diyaana laakiin una nidaamkii dowladnimada iyo wanaagaysan lahaanshaha iyo wal iska darsadowkii iyo isla jarowkiia ilaaliyaana ilaahay hadda kastay waa tahay dagaalla ma inin ku sheekaya ogoashana waa una ka saanaba dagaalo war una habaranay una ka saanaba dagaalo marka cabdicaziz aageeka dagaalla una ninka booska wallaka kowd waaaninakii carabtahay mahdi waman xarbu ilaa ma calimtum waduqtuhu walahu can abdilxadiidi murajabi yani dagaal macna shay adiba ka saasa war dagaal lay ka saana mar dagaalankaas manin sheega una laakiin una maydaan nimida fadaana walaalnimo fadaana isla jaroo fadaana waddan kale isla jowrooo fadaana dowladnimo fadaana inay maaragtay walaagii sharci la kasal baxo ogolla doorashada kasal baxo ogolla yani xoog iyo qajajax badanba ma ku ogolaada oo saaseeta maha waqti shay ku hadalaana oo ilaahay waan araga doontaa mubasharo waa tahay ustaad bilaal hadda mayba sheegahayna afar qof siyaasiya magaalada baydhabo intili kihiri laakiin ma doona reed nagana tusaale ahaan maxkamada ciidamada qalabka sida dowladda federaalka lanshabaab ee mogong iyo mararka oo qaar mayba dhiyaase oonay videoyadii hoduubanada ku dheegase hebel hebel shabaab maqana ah waxaa lagu xukumay isaan isaan marka ada naftirka haddana la hadalahayta maxaabiis binaanka roogo lakaraad roogo eta erakorne maadaama abdiasiisuse warqad hasaaray bilaal naftirkii ay haqabaday leeyahay xamar adoo roogda dowladda dunyaayta laka lahay yani ogtaa carabta meeraasa balaayo adkiinka koodiina balaayo mehe niyow gobolka niyow walaas waljara mehe abtiyo walaas waljara mehe manaha warqad man doctor raalahaw sida hadda ku muuqaya maya waa caqli badanna ma ku muuqdo waa caqli badanna ma ku muuqata laa caqli badan oo la taliya una mahay sida markaana maykin xaqiijiya warqadas adoo saasaar intay ku shaqeeyaan dadka meeye warqadas saasaar kor iyo waa suubi ku amaatay waa maartii kalaamuleel maayam kalaamuleel waa walaas maartii walaa oo isku eray laba waa ninki jaad aaday marqaamay wal isku mid mooday maartii
إلياس إلياس و مبلا بلا شعب وهاي وزير جاي ها أنا حكومة مبلا وهاي إن شاكا لانكاسي أي حكومة لانكا لو إلياس هو وزير كي وزير كي فاين لتاد كل الظلمية هيو ونقول على ناي عبد علي لفت جرينجي وعبسي لك أنا وريها هيو نرشوا أنت سير إسبارة كردي كلي إسبارة دي ولا العقاد أنا وزير إذا يوشي كذي سلاي أنت أصلي أدنى كشيانا هو بيجي هي بارا أنا زيد تساتو وهو أنا عام ما هذا رف النيل ما أعرف إلا هو بضعيف مسكين هو تذكر والله من هاي هو تذكر والله هاي بعدين جيك ومضم من هاي ومضم وسمت لي بقول على يا ورديس جيب ولا كبتها دلائل بابية هاي إن أمريكا أسينا مكرفون مارتي أو لا بيك سلاح ولا معنا وسليم لقاسم له نعم هو مارتي سلاح خبيئي مارتي مارتي إن كار كبير هو قيمة اللي يذكره هو شو كده لدي أو إسبارة من الدول اللي كذا مارتي ولا يديان كي يوكل دي سدف فدين لو كقاض راح يدينون أي وقت مارتي ولا يقول كسوف سدف فدين أنت لو كوس سدف ديان كلا لك دي سهاي وحوق لك كل دقيقة دكاترة ورتبوا غضي وانشيانوا المزير هو بهي برقاسة ترابانة لكن أنت قريت لانكم مارتي إسكام ساكين أو نعم ليه هو مارتي ميرا هشكور وريا وعار جانا بس بعده سليل ملا لفت جرينا مارتي شرعي أسا إن يلا هو بشرعي أسا ما هو ولد فريبي أبو شرو واتاي وقدم بنتي وقدم بنتي دكتور محمد إبراهيم بلال أدو إيد يدن مهد سن تميسك على كده سبتمبر doorasho la isku ogaayay 19 December doorasho la dhiidii iyo nay maalmo la ka karsamaana ba ad iyo nay team ka isla soo tan oo xamar roogan ee war isheeke iyo nay hadal madalaha ku gudbo way siinka hisaabay way siinka qoray way siinka calaamay intii bay dhaba seed doontan isin oo waana si ogdin waaye Abdaziz le jireys intee hayne ee maarekta ii sheegada general shumblan killeera ayno osiin ku horey dawo inta seeno wali ka gaar diyan ka hadrayaan insha Allah bay dawo isku le deegaankaan oo lagno xigsiida koray lagni diido koratoona male oo fur galbeed doogan leena la xajacelino hayto oo geek ka fidna fadaana hadda bay dhawaa baarti fidna ku bilaabo kor laakiin wana wali wala xeer yahay bay fadaana wadanka dhin ku burburba walaalima dowladnimo wali jeelna walaalima ku shaqeeyma hoggaay ka wanaa si aad aadina dagama waato ayna indaga noo soo gino iska deena wallahi bilaa oo kale kishal guuree bayda laakiin wali wala xeeriyaayna maylana ma taqaana wadanka leena dadka ku naxaana masaakiinta saan naxaana deegaanka ku naxaana dadka dadkaana ee jiribkaan oo ka yaala gobolka laakiin ma arkay lan ku si indaga hoggo oo indaga maar wallahi bilaa saacado adeeg aad raasa ya geeska gees ma arkay isla horaas bayda laakiin wana saas ma xadara مارتي سيدي عجين تنكدير عن سيوان قصي مارتي دمنا نمن قاسي والله مين دهنا من غرس دوم كرة إيه دي دام ما هسنتين واتاي إيه دي دام ما سنتين إيه دهنا كينكو ما هتمجانا ما داما ورئيسي هنا كينكو ورجلينه لكن كدقنا ما يبغى واي إن شاء الله قاس لو كلالك لك جويل لعري مارك إيه ده كينكو ما هتمجانا إيه دام ما سنتين Thank you so much. Waa tahay Dr. Mohamed Ibrahim Bilal Edi Eda Mahsini.